oo ka mid ahaa abwaaninta Soomaaliya. abwaankaasi ayaa geeriday kadib markii xanuun hayay awoodiis loogu qaaday dalka Kenya. abwaankan oo sanadkii 1935 ku dhashay magaalada Gibiley oo u dhaxaysa magaalada Borome iyo magaalada Hargeysa. waxaa fanka uu ku soo biiray sanadkii 1953 iyadoo waqtigaasi inta badan uu ku qaatay magaalada Muqdisho. waxaa ka mid ahaa sugaanta abwaankaasi caanka ahaa Allah u naxariistay sugaantiisii inta laga xasuusan yahay. waa maalintii la midoobay adduunkee, waa maalintii gumaysiga muqunine, waa maalintii murugo iyo ciil aan daysay geediga waday, waa inaad diyaalow u digtaa amxaarada. kuwa dhaanka buuxsaday ma anoo dhulkaygii soo dhaqaaqa guntaday hoy Jabuutay, adduunyada nin hoobtooy way garanayaan Afrikooy ha kacdo cilmi barta Allahu akbar. kacaankii 22 isna heesa badan uu ka curiyay. xaaraan quutayaashii 10kii sano ee musuqmaasuqa ahayd, kuwii hore ee nugubay iyo kuwa kale oo fara badan. abwaanka wadaniga ah Maxamed Amiin ayaa tiiraanyo heesa qiso leh ka qaaday dhibkii ka jiray tacdiyadii rejiimkii dagaaladii sokeeye, sidoo kale ilaa hadda dhibka ka taagan dalka Soomaaliya. waxaa ka mid ahaa markii nabadu ay jirtay 1980kii ayuu waxa uu alifay hees aad dadka Soomaalida u soo jiidatay. heesaasi oo caan baxday waxaana ahayd heesta halkudhigeeda muufa macaan, kana tarjumaysay xaaladda qalafsan soo wajahday shaqaalaha xoogsatada ah ee dalka Soomaaliya. muufa macaan oo dadka badan oo Soomaalida ay garanayaan. waxaa ka mid ah heesihiisii haddii aan tilmaan ka bixino qaabka ay u socdaan ama siyaasadii kacaankii uu qaatay markii ugu dambeysay sanadihii ugu dambeeyay, waxaana sababtay in abwaanku naftiisa la cararo uu wadanka isaga tago. uu soo laabtay abwaanka waxaana laga xasuusan yahay heesihiisii geesinimada iyo aftahnimada ay ku jirtay. sanadkii 1988 ilaa 90kii dhaqdhaqaaqii bulshada ee la hor joogsaday xukunkii iyo falalkii xumaa ee lagula kacay dadkaasi xadgudubka siba dadka dhalinyarada ah iyo dadka waxgaradka ah iyo abwaaniinta oo markaa wadanka ka cararayay. dagaalo iyo jahwareer siyaasadeed ayaa ka mid ahaa siyaasadaasi qiirada weyn. abwaanka oo codkiisa cajiibka ah kula qaadayay fanaanada xidigta weyn ee Saada Cali Warsame ayaa ka mid ahaa barnaamijyadiisii sida Langaruusal gado soo barigalay oo qof walba oo Soomaaliyeed garanayo. riwaayadaasi Jubbay ayaa ka mid ah heesii uu alifay. waxaa ka mid ahayd iyana mini la yaabo yaasiinka war ninkow iyana Saada Cali ay ku looqayso. sanadihii burburka waxaa abwaanka uu tiriyay heesa ay ka mid yihiin waa markii dalkii Soomaaliya uu burburay, dawladii jirtay markaasna ay ka baxday wadanka. waxaa ka mid ah riwaayaduhu alifay heesihiisii dalka dardaaran, Soomaaliyoy nabad, tooyoy tahsay, tanshan weyne waa naloo talin, geedkii noloshay gubeen, kursi dhiig dhex yaal, waxaan dhashay anoo xor ah, oo yabaalow maxaan yeelnaa, maqlayay ma maqasheen, qaran dumay qalfooftii, dadka la mid noqda. isagoo markaa dadka Soomaalida la hadlayay, miyaad moog tahay bulshooy, beelay ba'day, dooy maanta aan duceeyo, maxaan uga duceeyaa, iyo kuwa kale oo aad u fara badan. abwaanka marxuum Cabdi Maxamed Amiin ayaa waxa uu ku geeriyooday magaaladaasi Nairobi. allaha naxariistii eebhasiye. allaha naxariistay abwaanka Cabdi Maxamed Amiin waxa uu ifka kaga tagay 3 wiil iyo 5 gabdhood, waxayna dadka Soomaaliyeed ku xusuusan doonaan dhaxalkii uu uga tagay fanka ee Soomaaliya, kaasoo uu ku soo koobay buug uu ku qoray. buuggaasi waxaa la yiraahdaa diiwaanka hilin hayaan. waa tahay daawadayaal, allaha u naxariisto abwaankaasi. bahda Somali TV, Regional Somali TV iyo dhammaan idaacadaha Soomaaliya waxaan u diraynaa anigoo u hadlaya idaacadaha iyo wariyaasha
magaalada Minneapolis iyo dhammaan dadka Soomaalida anagu magacooda ku hadlaya waxaan u direynaa tacsiid tiraanyale Cabdi Maxamed Amiin abwaankaasi caanka ah ehelada iyo qaraabada iyo saaxiibada iyo dhammaan dadka uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo amiin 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 amiin